waan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada Airo TV waa barnaamijkeeni halgan iyo himilo oo aanu ku soo qaadan doono sooyaalka umada Soomaaliyeed iyo mahadooyinkii geeska Afrika waxaanu isdul taagi doonaa in aynu faaqidno falanqeynana 10kii qarnii u dambeeyay iyo waxyaabihii ka dhacay geeska Afrika Soomaalidu oo goor waliba ahayd hoggaamiyasha ama saldanada ama saladiinta geeska Afrika ayaynu run ahaantii si mugle uga hadli doonaa maadooyinkaasi waa kuwa isugu jiro barqad iyo baraare iyo kuwa dhinac socda oo iyagana isugu jiro dhibaatooyin iyo diihaal iyo caalwa siyaasadeed oo tan iyo maanta taagan barnaamijkan waxaanu qaybtina koowaad maanta ku daafuri doonaa markii ugu horeysay ee dagaalkii inta la xasuuso dhaxmaray saamiyinta iyo xamiyinta ama dadka arabta ku nasab sheegto iyo dadka koshiyinta hadaba waxaanu runtii aynu aad iyo aad u daneynaynaa in aynu bulshada la wadaagno waxyaabo badan oo ahayd inay goor hore ogaadaan kuwaasi oo aad moodo in si ula kaca looga ilduufay ama si ula kacaba loo qariyay taariikhdaasi dalashada dadka koshiyinta ama koshiyinta ee isku xiran oona aaminsanaa diinta islaamka uma cuntameynin guud ahaan gaalada gaar ahaan boqortooyadii masiixiga ahayd ee xabashida ama deganeed dhulkii la oran jiray abasiiniya ama buuraha sare ee itoobiyada maanta xabashida oo ah sida inta badan ay sheegtaan dad saamiyiin afrika yimid ee xilli lagu hilaadiyo ama lagu qiyaaso 500 oo sano ka hor dhalashadii nabi ciise waxay lahaayeen qoraallo iyo nidaam dowlo oo ka duwan nidaamka tololka ee ah ama tololka lagu tilmaamo ee ay adeegsan jireen dadkii koshiyinta arrimahana waxay keeneen in ay xabashadu noqoto quwad xoog leh oo qatar joogto ah ku hayso dadka koshiyinta ama koshiyinta xabashada waxay qoraaladeeda ku sheegtay in wixii madax madow ee geeska Afrika degan ee iyadu ka mas'uul tahay mana ogolayn in dadka geeska Afrika degan ay ayo hooga ka taliyaan xabashida ama bisiniinta aragtida ay qaban isla markaana dabada waxaa inta badan ka riixayay ama gadaal daaha ka raagayay masiixiyiinta caalamka ku kala filiqsanaa iyagoo si toos ah uga hor yimid dhalashada maamul iyo nidaam ururinaya dad koshiyina siibana markuu maamulkaasi yahay mid islaam ah xabashida waxay si gaar ah u cadaadin jirtay koshiyinta degta waqooyiga dhulkaraadka xabashida ama dhulka maanta loo yaqaano waqooyiga Ethiopia waxayna halkaas ka sameysteen boqortooyo la yiraahda Aksum oo leh taariikh badan oo aan mar kale ka sheekeyn doono sida uu xusay Rosini Boggisa 1992 ilaa 1996 xabashida ma ogoleen in xukunka boqortooyadaasi loo soo dhaweeyo qof aan carabku asal sheegan ama aanan ku hayb sheegan qarnigii 20-aad markay boqortooyadaasi ka madax noqotay ayaa qarnigii 20-aad markuu boqortooyadaasi ka madax noqday nin koshiyinta ka tirsan oo ka soo jeedo beesha ama qoomiyadda Agu waxaa durba jagadii ka qaaday xabashi saami ah ama carab ku nasab sheegta oo la oran jiray iyo kuna amlaag 1207-kii ka hor dhalashadii Nabi Ciise (alayhi salaam) waxaa la yiri in sababta loo afgambiyay boqorkii Agu ee ahaa Zagwi taariikhdu markay lagu hilaadiyay ama ay ku qiyaasneyd 1207-kii nabadgelyo in xadis korkiisa ahaatee dhalashadii Nabi Ciise ka hor la dhihi jiray ahayd iyadoo boqor Zagwi waxba ka qabanin sababta loogu marmarsiyoonayo waxay ahayd inuusan waxba ka qabanin koshiyintii islaamtay ee gobolka Shawa maanta loo yaqaano bartamaha Ethiopia dhismaha boqortooyada koshiyinta ah waxaa markii ugu horeysay ka dambeeyay reer Maqsuum sida inta badan taariikhyahanadu ay sheegaan reer Maqsuum oo taariikhdoodu ay aad u fogtahay haddana meelo badan dadku isku khilaafsan yihiin reer Maqsuum oo ahaa dadkii uu ka dhashay geesigii iyo saxaabigii caanka ahaa ee Khalid bin Walid oo inta badan ay bulshada Soomaaliya iyo dunida Islaamka laga yaqaan boqortooyadan waxaa caasimad u ahaa magaalo la yiraahdo Walaala
walaala waa magaalo caan ah oo maanta run ahaantii Addis Ababa aanan wax badan ka fogeyn sida magac uu sheegay ee meel lagu walaaltimeeyo lagu walaaleynayo ama lagu walaaltimeeyo dadka dadkaas oo ah kuwa muslimiinta boqortooyada maqsuumiinta waxaa ka mid ahaa qof kasta oo muslim ah qofkaas ha ahaado ama carab ama cajab sida uu qorayo qwiq bogiisa 1981 boqortooyadan waxaa la aasaasay sanadkii 283 ama 283 hijriyada una dhiganto 896 ilaa 896 ilaa 97 waxaasi cadaadis badan ku hayay xabashida dhibaatadaas xagga dibadda uga imanaysay iyo mid waayihii dambe gudaheeda ka dhacday ayaa daciifinaysay tabarta boqortooyadan sida uu qabo Hanford bogiisa 1998 taasaan ayaa keenaysa in subuxda aysan uga soo bixin waajibaadkii islaamiga ahaa si boqortooyadaas loo xoojiyo ayaa qarnigii 12aad maamulkeeda gacanta uu ku dhigay nin Soomaali ah oo loo jiray Cali Umar Dunyaxus oo ku magac dheeraa sida xagga dambe aad ka arkaysaan Dunyaxus oo ahaa nin aad u hantiila ahaa reer galbeedka iyo xabashida markay qorayaan inta badan waxay ugu dhawaaqaan Cali Umar Dunyaxus laakiin sida muuqata waa Cali Umar Dunyaxus waxaa jira aragtiyo qaba in Cali Abis uu ahaa ninkii ugu horeeyay ee maamulka kala wareegay boqortooyadii maqsuumiinta waxaase ay u badan tahay in Umar Dunyaxus uu diiwaan haye u ahaa maqsuumiinta sida darteed mararka qaar loo yiraahdo Umar Katib Saad Daud Ise Aladir Utrain magacyada Dunyaxus iyo Katib waxa nanays waxayse muujinayaan in Umar ahaa qof aqoonta diinta looga dambeeyay darajo fiicanna u lahaa daba barnaamijkeenan aan runtii ku ifinayno arrimaha noocaas ah waa kuwa noqon doona san hore u ballanqaaday barnaamijyo qubanoyaal ah ama runtii noqda kuwa aynu sin leenahay wax badan ayay bulshada u tari doonaan daba waxay sida ahaataba waxay galinba heer joogtaba siday ahaataba wiilkii Cali ayuu ahaa qofkii magaca ka bedelay boqortooyadii maqsuumiinta una baxshay boqortooyada walaashma sida meelo badan lagu xusay walaashma dadka qaar waxay u yaqaaneen in boqortooyada loo oran jiray boqortooyadii Umar Warsame waxaynu dib ka faafayn doonaa erayadaasi iyo qaabka magaca uu ku baxay hadaba ereyga walaashma wuxuu naanays u noqday boqor caligii aasaasideeda ka dambeeyay sidaa darteed ayaa waxaad la kulmi kartaan qoraale qoraya Cali walaashma halka la dhihi lahaa Cali Umar Dunyaxus boqortooyada walaashma oo ay xabashada u taqaanay ifaad ahayna boqortooyo aad ugu baahday geeska Afrika awood badanna lahayd soona saartay ciidamo badan oo abanduulayaal iyo abqariyaal iyo abaan warayaal bale waxay sanado yar ku midaysay runtii muslimiintii deganayd awdal ama adal moora hoobad iyo jidaya deegaanadaasi oo runtii ahaa deegaanadii markaa ummada muslimka ay xoogga ku lahayd ama ay aad u deganaayeen dabadeedna ay daciifisay nihanaankii hore ee ka horeeyay Cali ama asaga iyo aabihiiba midayntaasi iyo sukeenidaasi waxay dib u baqti afuftay ama awood kale ay gelisay bulshadii Soomaaliyeed ama bulshadii Islaamka ee geeska hormuud ay ka ahaayeen halgamayaashii ummadii Soomaaliyeed in kastoo yakuuna amlaag la socday xogaysiga boqortooyada Soomaaliyeed ee walaashma haddana ma rabin dagaal libtiisa oo san isku hubin inuu isku biimeeyo
boqorkii ka dambeeyay ee la dhihi jiray Yagbasiyon ayaa 1285-kii dhalashadii Nabi Ciise kadib dagaalo isdaba joog ah ku soo qaaday qaybo kala duwan ee boqortooyada walaasma ka mid ah. Arrintani waxay keentay in muslimiinta degan boqortooyada walaasma ama Ifaad qaarkood waanwaan la galaan xabashida, lana dhigteen heshiis xabashida ku joojinayso burburinta masaajidadooda muslimiinta canshuur laga iyo canshuurta muslimiinta sida qasabka ah looga qaadayo. Heshiiska waxaa kaloo ka mid ahaa in gabar muslima sanad walba la siiyo boqorka xabashida, marka gabdhaha la bixinayana waxaa lagu tukan jiray jinaaso sida aan horey u sheegnay. Waxaa kale oo intaa ku sii xigtay in loosi aad iyo aad loogu sii hibeyn jiray gaadiidka ama agabka ama waxa loo yaqaano gamaanka oo ay u badnaayeen fardaha. Soomaalida arrintani waa u cuntami weyday. Waxaa bilowday olole weyn oo lagu ururinayo ciidan caabiya handadaada joogtada ah ee xabashida sanadku markuu ahaa 698 hijriyada ama ku beegan 1297 ama 898-kii ayaa Sheikh Maxamed Cali Cabdalla oo reer Awdal ah diyaarshay ciidan ka badan 100,000 oo nin, raggan oo ku hubaysnaa fardo, warmo, gaalifto iyo gaashaaman ayaa weerar ku qaaday ciidanka xabashida, kuna qasbay boqorkii xabashida ee Yagbasiyon inuu ka cararo dhul hore oo uu muslimka uga qabsaday. Jabkaasi xabashida lagu dhigay ayaa dib u soo ceshay niyadda muslimiin badan, waxaana xorriyad helay muslimiin badan oo markii hore ku hoos jiray xukunka iyo cadaadiska xabashida. Haddaba sanadkii 1314-kii boqortooyada xabashida waxaa qabsaday mar kale Amdasiyonkii koowaad, wuxuuna u qaylo dirsaday ama u qaylo dhaansaday wixii masiixi ahaa oo dibad iyo gudaba jooga. Wuxuu diyaarshay ciidan xoog badan, wuxuuna weerar ballaaran ku qaaday dhammaan dhulka Soomaaliyeed ee bariga ka xiga buuraha xabashida. Waxaa la yiri wuxuu weerarkiisii gaaray Caluula iyo Garbacdo oo ah meel koonfur galbeed ka xigta Cape of Gardeful. Caluula oo aad garan kartaan halka ay ku taal ama geeska Soomaaliya halka ay kaga taal oo aad u fog ayuu weerarkiisa gaaray. Wuxuu sala kulmay dagaalo uu faraha kaga gubtay. Waxaa duruus wacan siiyey dad runtii soo majeestayaal ah oo aanan libiqsan oo dagaalyahanna oo ay ka mid yihiin reer Warjeex, sida uu Xuseya Karuuli 1917-1419, kuwaasi oo runtii Soomaalida ahaa Soomaalida degan dhulka bariga ka xiga dhulkaraadka xabashida. Handfog isagana sidoo Xuseyo 1956-1976 sidoo uu ku xusayo, waxayna u badan tahay in boqortooyadii Arsamay oo loo yaqaanay boqortooyadii Ajuuraan ee waqtigaas ka talinaysay gobollada koonfureed iyo koonfur galbeed ee Soomaaliya xiriir fiican la lahayd boqortooyadii Maqsuumiinta iyo tii ka dambeysayba, inay u direen ciidamo soo majeestayaal ah ayaa halkaa ku cad oo ka tallaabay webiga Jubba iyo Shabeelle. Dagaal lagu qoobtay ayaa ciidamadaasi la galeen masiixiyiinta, waxayna qatar ku ahaayeen dhammaan kuwa masiixiyiinta ah muslimiinta gobolkan degan. Daba dagaaladaasi xabashida faraha uga gubteen waxaa loo ka qayb qaatay Soomaali tiro badan oo aan dib ka soo sheegi doono. Barnaamijkeennan Halgan iyo Himilo, sida aynu horey u xusnay, waa barnaamij runtii ay dhex eegaagaan guulooyin fara badan oo mudan in aynu ku faano sida qaalibka ah, waxaana raalli aadan ballan qaadi doonaa in aynu goor dhow idin soo habi doono bu'da ama beelaha ugu muhiimsan ee barnaamijyadeenna hadduu Ilaah yiraahdo. Halka aad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeenii Halgan iyo Himilo. Hamoogaanin in aad ka bogota qaybaha fooda inagu soo hayo idam alle. Barnaamijka waxaa idii qaada dhigayay anigoo ah Suxufi Abrone, xagga farsamada Injineer Muude. Intaan xilqada labaad ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa fiya maalinlah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oh, I can.